بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرصة أن ما أنت وحنا ربع دمان بعض الصحابة إنهم كل سلامه كدبنا محاوى هاي أنا جو حسن الشيخ محمود مدحويني وهراء ودومي حزب UPD ما أنت هالك وحنا مدينان ومضى الصوماليات يا عالم كأنت بقى أنجرسينه بعد ذي شركة بعد مقالة مقدشو بدأ كوبات إن كحنا هاي سيدة وحود عين midda labaadna waa cambaaraynayna aan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan cadeyno dhacdadaasi dawladnimo raad kuma laha madaxweyne Sheekh Shariif madaxweynaha jamhuuriyadda xilliga ku meel gaarka ay ka saaray dalkan nin oday ah oo maxaan ku raaa xushmad badan dadka iyo jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh in shalay dhaqanka noocaas saas loola dhaqmaahay si meel ay sax ku tahay ma jirin qaanuuniyan sax ma aha dadnimana sax kuma aha iyo maxaan ku raaa dawladnimo intaba sax kuma aha shalay ficilka airportka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana dawladnimana ma dugsana dadnimo kalena ma dugsana qodobka 22aad ee dastuurka ku meel gaarka ah faqradiisa koobaad wax kale marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama iska daa qof mas'uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dib badan ka soo saaray halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo galiyay oo ummad dhexdeeda karaamo ku laho mudan in si gooni loo weyneeyo waa halkeeda waxaan cod dheer marka aan ku diidanahay ficilka noocaas dawladnimadan jecelnahay qaanuunkan jecelnahay dastuurka ixtiraam badan iyo weyneyn badan u haynaa dalkani iyo meesha uu joogo inuu hore u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa laakiin wixii aanay dawladnimo keenaynin ka dayimayno naf una maxaan ku iraahdaa waxayn una muxuu ahay jilcimayna ama ka aamusmayna cod dheeran ku leenahay waxaasi khalad ay ahayn waana khalad shalana khalad ay ahayn maantana waa khalad biri haday si socdaana waa khalad cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto in suurtagal tahay duulimaadyada hawada iyo hawada Soomaaliya waa garanaysaan 1995 UNISOM markay dalkan ka tagtay ayaa hawada Soomaaliyana la laalay maamulkeeda loo dhiibay hay'ad 30 sano ku dhawaad ayaa hadda hay'adaas gacanta ku haysa lacagta hawada laga qaado hay'adaas qaado dadka Soomaalida wax weyn loogu ma qaban jirin uma madax banaanayn waxaan dadaal adag loo soo galay hawada sidii loo soo celi lahay oo maamulka Soomaaliya loogu soo celi lahay wada xaajoodyo badan laga galay dawlad goboleedyada raali ka aha maxaan ku iraahdaa qaybaha kala duwan oo mujtamac bulshada oo dhammaan raali ka ahayd in ay noo soo noqoto hawadeeda maamulkeeda taladeeda markii ugu horeysay soo noqotayna inay waxaas dhacaan waxay dib u keenayeen haddana un hawada faraheen ay ka baxdo ay dib u noqoto haddana macquul ma aha dadka la diiday inay dhoofaan iyo kuwa maamuladooda iyo shacabkoodii iyo humanitarian-koodii muxuu ay gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay diyaaraduhu ma dhaqaaqan kara hawada waa xirantaa la leeyahay waa kuwii shalay cod dheer cod gaaban ku yiri maxaan ku iraahdaa hawadeena anaga iska leh noo soo celiyo oo dawladii maxaan ku iraahdaa dawladda Soomaaliya ku garab istaagtay dawladnimadu shalay ma aha maanta ma aha waa ka sii horeysay shalay maantana way ka dambeynaysaa dad badan u soo istaagay in hawada waqti dheer iyo wada dheerna waa qaadatay inta jeero loo safray Canada loo tagay xarunta ECAWA loo tagay madaxda ECAWA warqada dacwo ay wax walba loo qoray si hawadan wada dheer ay soo martay maanta marka in ay dhaqanka noocaas oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinaya in la yiraahdo wax macquul ah oo maxaan ku raaa ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha waana basic rights ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ay waxay ku tahay ku xadgudub weyn marka waxaan rajaynaynaa dawladdu inay indhaha kala qaado ay fahamto wali waxaan rabnaa dawladdeenu inay fahamto dalkan meesha uu ka yimid meesha uu marayo meesha uu socdo dawladnimo dhameystiran maxaan ku raahdaa xuquuqdeena qarannimo oo aan adduunyada ku lahayn oo dib noogu soo noqoto aqoonsi iyo ogolaanshiyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ka wada helno laguma daawoobayo Soomaalida waxay ku maamaadaa calool waxay ku bukata laguma daaweeyo dhaqanka noocaana shalay dalkeena ku burburay dawladnimadeena ku burburtay maanta daawo inaan ka jirino oo dawladda muxuu ay ku xoogeysanaysa dawladda ku muuqanaysa la dhaafna
dawlad intaan ka xoog badanaa shalay waxaan wax lamid inta la timid dadku diideen war maanta waa soo kabanayna waa soo noqonayna wixii shalay dhaqankii xumaayo shalayna dilay cudurkii shalay nagu dhacay maanta inaan haddana cudurkii aan doondoonanahay macno badan ma samaynayso arrinta waxaa soo hartay maamul goboleedyada dalkan nidaam federaalahu qaatay 2004 shirkii ugu dambeeyay dibad lagu qabto in bagaasi lagu qabtay ayaa dadka Soomaalidu isla soo ogolaadeen nidaam federaal in la qaato 2012 kongareeska xamar lagu qabtay ee dastuurka hadda jira ee ku meel gaarka lagu ansixiyay dadka ka qayb galay ergadii oo jamhuuriyadda oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed isaga timiday waxay isla ogolaadeen dalku inuu nidaam federaal yeesho nidaamka federaalka wuxuu ka mid yahay qaababka xukuumadda dalka ka jiro adduunyada ka jiro aayad quraana ma aha waa la bedeli karaa waa laga guuri karaa laakiin sidii shalay oo ku yimid oo dadku ay ku doorteen looga guuri karaa dadka Soomaaliyeed inay isu tagaan yiraahdaan federaalka waa naanfici waayay ee mar laakiin aniga jecel iyo aniga neceb iyo anoo ila quman yahay ana awoodeydu ku kordhinayo anoo ku dhima ma galo deedel ma galo waa rabitaanka dadku ku yimiday waxa looga noqon karaa waa laga noqon karaa laakiin waxa looga noqon karaa rabitaanka dadka in inta la isu yimaado Soomaaliya isu timaado waa federaalki waa naanfici waay laakiin qof iyo xukuumad midna ma celi karaan federaalka mana diidi karaan mana hor istaagi karaan rabitaanka shacbiga waayo oo ku saleysan yahay nidaamkaasi dhib badan loo soo maray dhismihiisa wixii laga soo maray saxaafadu aad iyo aad u ogtay goob joogi u ahay dawlad goboleed kasta dadka Soomaaliyeed oo la soo keenay oo walaalow maxaa dhihileed maxay kula tahay adiga war ka ballan war la yiri oo loo fududeeyo ayagu ay go'aansadeen nidaamkan uu ku dhismo process socda waaye ma dhahayo mana ku dacwoonayo boqolkiiba boqol sax yahay Soomaaliya maanta boqolkiiba boqol wax sax ma jiraan laakiin wada dheer oo eber ahaan ka nimid meel fiican hadda marayna aad iyo aad wax badan loogu qabsoomeen nidaamka federalismka dhexdiisa dhibaato ka jirto wax badan oo dastuurka xaqiisa ka qabiya ah jira wax badan oo maxaan ku raad dadka Soomaaliyeed inay ka doodaan iska warsadaan loo baahan yahay jira laakiin maaha dheelalawga iyo dhayalka laguma bedeli karo laguma carqaladeyn karo dhibaato iyo waxaan dawladnimadii tii qaranka oo su'aal galeysay dadka deegaanada degana tashaday haday wax ka qaldan yihiin war waxaana idinka qaldanay sidaan si ma ahan hal la toosiyo in la yiraahdo oo la dhaxgalo oo la waxay u baahan yihiin waad garanaysaan ayagoo dadku isdirsan yahay isu imaan karin iswarsan karina dadku inta isu yimaadeen iswarsadeen nidaamka samaysteen waxba ka dhiman haday wax ka dhiman yihiin in la dhameystiro oo si nabad ah iyo heshiisiin iyo dawladuna ay fududayso dadka inay macnaha afkooda isu carfiso isu keentay walaalaysan laga shaqeeyaa laakiin sidaani ma aha iyo siyaabihii barihii dhaweeyta dhacayo dhan si sax ah oo maxaan ku raadaay dawladnimadeena saacidaysa ma aha marka nidaamka federaalka ah waa sida ugu sahlan ee xukunka dawladnimada uu ku baahi karo oo meel walba ku gaari karo laakiin haddii aan ku fikirno askariga booliska loo yaqaan ka shaqeynayo iyo midka raas Gamboni ka shaqeynayo iyo midka raas Caseer ka shaqeynayo halkana xamara laga bedelayaa dawladda dhexe bedelayso gabadha umulisada ay maxaan ku yiraahdaa baar dheer hooyada joogto umulinaysa ama maxaan ku yiraahdaa qandala muxuu ahay qoyska jooga umulinaysa ama hiiraan halkana laga bedelayaa sheekadaas taariikhdaas waa bog soo laabmay bogi soo laabmay wixii ku qornaa inaan akhrino macna ma sameynaysa bogon horyaal waxa ku qoran inaan akhrino waxna ku qoranna maanta waayo waxa loo taagaya marka si kasta nidaamka federaalka lagu guuri karaa qaabkiisa la cayimi karaa laakiin marna ma dhacayso dawladnimada aan naqiin shalay oo aan hibanayno waa midaan sheegay calool waxay ku bukoto laguma daaway dib looguma noqon karo yaanan marka lagu kadsoomin arimahaas aan leenahay waxa soo haray marka dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago war intaas oo isku toosan oo dastuur qabiica leh oo maxaan ku iraahdaa shuruucda badankeedii leh oo waxay u habaysan yihiin dadka hore u dhaqaajiye laga kari laayahay war wax ku dara wixii hore inaad jijibisaan ha ku mashquulinina waxaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 dhiman ee hal iyo 2 kale ma ku dari kartiin fadlan ku dara aan idin kula darno war maxaan ku iraahdaa dhinacaasa wadadii naga jirta aan aadno dadka lagu kari laayahay oo ilaa iyo maanta sharciga shay uu tumanaan la garanayo waa la garanayaa baarlamaanka federaalka gudoonkiisa la bedelay wixii ka dhacay baydhabo wixii ka dhacay galmudug waxa hadda ka socdo Kismaayo wixii ka dhacay maalin walba magaaladan Muqdisho iyo dadka ku nool caasimada jamhuuriyadda sida ay u taalo dadku inay noolaalaayeen
dulqaadka dadka muqdisho ayaa dawladdaani ku jirta dulqaadka iyo dawlad jacaylka ay qabaan dadka muqdisho laakiin hoggaanka waxaan leeyahay dadka yaan laga dabageynin horena waa u dhahnay mar kalena waa ku celinaynaa dadka maragah laga daayo inay noolaadaan oy dhaqdhaqaaqaan oy dareemaan qabkooda inuu kor jiro ha loo daayo markii waxaasi ay waayeen shalay wixii dhaca waa la garanayaa maantana wixii shalay dhacay dadkii ogaayay oo xanuunsanaya dhowraya weli oo la warmaya war meeshii shalay uma noqon karno war wixii shalayna ma anfacaan laakiin wax walba ay xuduud ay leeyihiin hoggaanka waxaan kula ballamaynaa kula dardaarmaynaa dadka in aanay ku geynin meeshii ay waxaan nidaamkan federalismka iyo dalku inay tashadaan wuxuu u yahay isbuunyo u dhaxayso oo inay isku dhacaan ka ilaalinaysa waxyaabaha dadku ay ku kala duwan yihiin dawladnimada federalismku waa isbuunyo isku dhaca iyo xanuunka iyo jugta kala ilaaliso oo qolo walba gooni ugu yaraan intii jirka dhamme oo wada xanuunsanahay qayb ka mid ah haddii jirka xanuunsan tahay inteen kale inaan u gurman kismaayaa dhibaato ka jirtaa maahano war aan aadno annagoon dawladda ahayn maanta aanan hoggaanka ahayn dadaan u dirnay odayaalaan u dirnay niman siyaasiyiinaan u dirnay waxa ka socda meesha inay dhex galaan wax badanna waa ka qabteen laakiin doorkii dawladda ka maqan dawladdu iskuma dayin haddii kismaayo wax ka qaldan yihiin in wax la saxo laakiin dawladdu mar walba dabkay muxuu shidaal ku sii shubaysa dabkay shidaal ku sii shubaysa in holcu intii hore ka sii dheeraado oo ka sii waxayso ilaa iyo wixii shalay dhacay ay muxuu ahaay ay soo gaarto waxaan rabnaa intaas waaye aragnimaha mugaan leenahay marka maanta dawladdeena maxaa lagu aamini karaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aniga aragtida aan qaba la wadaago xitaa waxa dawladda lagu aamini kara waa soo yaraanayaan maalin walba mustaqbalka ummadan in lagu aamino maalin walba xuduudda ay lagu aaminaada kalsoonida ay dawladdu qabto maalin walba waa soo yaraanay maalin walba waa soo yaraanay maalin walba waa soo yaraanay dawladnimada iyo sharciyada dawladnimaduna waxay xoog leedahay hadba inta kalsoonida dadku ay qabaan oo dawladda ay ku qabaan oo hoggaanka ay ku qabaan intay ballaaran tahay oo weyn tahay ayaa hadba ay la eg tahay sharciyada iyo dawladnimada muxuu ahaay dadka Soomaaliyeed dawladdeenu ay yeelan karto marka waxa walwal badan aan ka qabnaa walaac aan ka muujinaynaa taas inay maalin walba dib u soo dhacayso soo yaraanayso oo soo waxaysmayso dhaqannada aan macnaha lahayn oo dadka in laga dhax shaqeeyo aflagaadeynta caayida maxaan ku iraahdaa waxa ay dawladdu ay ku bixiso maxay qarashaadka iyo waxa ay maanta shacabka Soomaaliyeed in aanan muxuu ahay madaxdu aanay dhaqdhaqaaqi karin ma muhiim in loo sheego mase wiilasheena ayagoo dalka difaacayo ku dhintay shalay iyo darad ee qaarkood meydkooda wili banaanka yaala ayay tahay dadka in lagu mobilize gareeyo kuwii dhaawacayna aan daaweyn kuwaasna aan reerahoodii iyo ayaga aan muxuu ahay waxayna ayaa muhiim ah dawladdu maxay uga shaqeeylaan waxaas maxay u arki lahayd u aadi lahayd muhiimadda ay leedahay hebel ma dhaqaaqi karo hebelna ma bixi karo hebelna ma hadli karo hebelna ma yeeli karo intay leedahay dadkan waa hadlayaan waa dhaqdhaqaaqayaan waa soconayaan muxuu ahay qaanuunka iyo nidaamka ayagoo ilaalinayo marna aan ku xadbinayna annagu la xajacla badan dawladnimada naga hayso qataraan u qaadanay risk badan u marnay wax badan aan muxuu ahay culaysahan soo aqbalnay maanta dastuurka aan maan walba ku celinayno dastuurka aan mar walba ku celinayno waa qabyo waa run inuu qabyo yahay laakiin adeerow gacaliye shalay asigaan ku kala baxnay asaan ku meel marnay si aan ciladii ceeb u imaaninaan annagoo joogno dawladdii aan qabkeen iyo wixina aan gaabinay si aan u qancino dadka kale inay dawladnimada ku qancaan shalay markii meesha lagu doortay madaxweynaha la isugu imaanayay nidaamka meelay ka dugsaneed ma lahayn baarlamaanka dhexdiisa la isku dooran karaa baarlamaanka hala joogo waa dhihi karna dadka qulubtooda iyo waxaan ilaalinaynay iyo muxuu ahay ra'yigooda in badanoo dadka siyaasiyiinta dalka joogta ah waxay rabeen muddadii waa gaari weynaa hala sii kordhiyo muddada waxa lagu daro inaan iska sii joogno oo lagu daro waa jecleed cid nagu qabsan kartay iyo cid noo diidi kartayna ma jirin dhaqanka dawladnimada suuban in la ilaaliyo teeram hadduu jiro teeramka dawladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin dastuurka haddaan ixtiraam u haynin teeramkan ixtiraam uma hayso waxaan u sheegaynaa in teeramka hadduu dhammaado uu dhammaaday waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyo waqti badan isaga dhumin Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqeyn jirtay dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqeyn kara rabitaankooda meel iska soo dhigaan kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda riday ayaa magaaladan jooga dalka dhan jooga kuwii shalay dagaalamayay
oo madaafiicda ridayay ayaa maanta waxay leeyihiin war heedhahaya dastuurka aan ilaalino war dastuurka ha lagu dhaqmo war dastuurka ha la ilaaliyo midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaa maya dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa muxuu ahay waxayna macquul maaha madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ay ixtiraam helayaan qaanuunka markay dhowraan ay dhowrma helayaan ayagana la dhowriyaa shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowri muxuu ahay ma helayaan waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacabku ay doorteenba sida ay wax ku wadaan sax ma ahan waddadaas inay beddelaan waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin waayo aragnimaan u leenahay waa soo joogna dalkan 30 sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay wixii dhacayo dhan shalay sida noogu muuqdaan weli ka jooga hadda adigu ka maqnaydeen dalka odan jooginina war annagaa soo joognay waddadii lagu dhumay waa waddadan ha qaadinina ka leexda dadka ka daaya maragga iyo cunaqabataynta iyo dhibka dadka ka daaya tahdiidka iyo maxaan ku raada xorriyadda dadkaana waa dul qaateen waxa ay maanta u dul qaateen wax badan oo kamid ah looma dul qaadanin shalay laakiin maanta dadka maadaama dhibaato soo arko laakiin de wax walba xaday leeyihiin xadkiyaa laga bixin rabaa ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin dowladnimadan taageersannahay dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa deganaanshiyahan rabnaa dal kale ma qabno baasboorro kale ma qabno daaro kale adduunyada kuma lihin meeshaanaan ku dhalanoo ku korno wax ku baranoo ka soo shaqayno weli inaan joogno ka shaqayno rabnaa laxa jeclaa naga hayso meelan anigu dalkan hadduu xumaado meel kaloo aada ma aqaano ku beddesho war ninkaan meel kaloo aada lahow dalkaan nooga cayaarin malaayiinta soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan adeero haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaay laakiin dalkan iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin karaam xumo iyo sharaf xumo iyo taariikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin aad iyo aad ayaan mar kale waxaan uga xunnahay wixii shalay dhacay madaxweyne sheekh shariif waxaa lagu sameeyey astaan iyo fariinay dadka soomaaliyeed oo dhan u tahay qof kastoo soomaali ah oo muwaadin caadi ah muxuu fili karaa marka odayaashii qaranka ee dalkani asiga oo 22 sano marna dawlad la'aan ahay marna dawlad ku meel gaar ah ka soo saaray iyo kuwii ka dambeeyay dawladnimadii xamar iyo iskool booliisiyo ku koobneeday inta baahiyay jamhuuriyadda afarteeda gees geeyay haddii aanay dawladnimada dhexdeeda ixtiraam ku lahayn muwaadinka caadiga ah iyo hooyada caadiga ah suuqa bakaaraha yaanyada ku gadanayso ama suuq bacaad maxaan ku iraahdaa mooska ku gadanayo maxay sugayaan waay war rajo xumaad wadaan rajo xumada joojiya wadada aad ku joogtaan wada sax ma aha ilaaliya dadka hana loo turo aad iyo aad u mahadsantiin dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabad ilaalinta nabadda dulqaadka ay muujiyeen waa ku amaanaya ha sii muujiyeen laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen lama aamusi karo lamana caburi karo dadku xuquuqdooda ha ilaashadeen si nabad ah oo nabadgelyo ku jirto ha u ilaashadeen laakiin yaana yeelin in muxuu ahay la abuse gareeyo oo maxaan ku raad dastuur qaanuun la'aan in lagu dhaqo qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaana la yeelin marna yaana la yeelin laakiin haddana nabad waxa aan rabnaa nabada ummadaha adduunku aragteen cod iyo nabaday wax ku doontaan madaafiic ma ridaan ma isma dilaan qarax iyo balaayo iyo muxuu ahaa dib kuwan argagixisada ah nabadiidka ah noogu filan colaad kale iyo dagaal kale ma gali karno laakiin codkeeno midaysan aan ku hor istaagaynaa wixina dhibaayo codaan ku hor istaagaynaa talaan ku hor istaagaynaa wadadaan soo istaagaynaa mayaan leenahay mayaan ninkii yiraahdo ma aha inuu dambi galay marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nabadda Soomaaliyeed nabadaan mar walba ku celcelinayaa waxaan ku celcelinayaa Soomaaliyeed xaqqa aad leedahay in ilaasho ha ogolaanin in lagu tacadiyo oo xuquuqdaada sharcigaas iyo qaanuunkaas wuxuu xaqqa u ku siinayo ilaasho oo midii maxaan ku iraahdaa diinta islaamku ay ku siisay ilaasho walaqad karramna bani aadama ilaahi ya quraankiisa karaamka ku yiri qawaaniinta oo wadciga in leenahay dastuurkan ugu weyn yahay xorriyadda ilaalinta qofka iyo xuquuqdiisa aadanaha iyo xuquuqdiisa muwaadinimo way caddahay adiga laga rabaa inaad ilaashataan dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi